وعن داوديال halkan waa xanta wararka ku soo dhawaada warar warbixino iyo falanqeyn barnaamijka ku sameeyno kuna faaqino waxyaabaha daba doontaan waxa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal Yusuf Xuseen Jimcaale Madaale duqa Muqdisho xilka qaadis sameeyay iyo magacaabis gudoomiyaal degmo waxaan soo gudbin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir magacaabistaasi iyo xilka qaadistaasi uu sameeyay shakhsiyaadka lagu magacaabay waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamano barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu la weyn raali ka noqdo sidoo kale waxyaabaha kale daba doontaan waxa ka mid noqon doona booliiska ciidankaasi oo fashiliyay laba garax oo gaari lagu soo xiray ka hor intaysan markaasi ismiidaamin sameynin waxaan soo gudbin doonaa fashilintaasi iyo halka la damacsanaa iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ngoobay qorshe uu waqti dheer geliyay aqaadashadiisa villa Soomaaliya ayaa Allahan waxay u cuskanaysay dagaalka ka dhanka ururkaasi al-shabaab haddaba arintaasi maxay ka dhigan tahay maxaase laga yiri waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaman oo nu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono soo dhawaada ku biira ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad u heshaan warar warbixino iyo falanqeyn iyo faaqidaad aynu halkan ku sameeyno daawadayaal saaxiibayaal mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadiidin kale nahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah wararka warbixinada iyo dhacdooyinka halkan uga qaato mar kale soo dhawaada ayaan hawadiidin kale nahay daawadayaal saaxiibayaal haddii aynu ku bilowno waxa uu Yusuf Xuseen Jimcaale Madaale duqa magaalada caasimadda Muqdisho uu sameeyay magacaabis kuwaasi oo uu isagu markaasi ku sameeyay dhaqdhaqaaqyo ka socda ka gadaal markii sidoo kale la soo magacaabay magacaabista xubno gudoomiyaal degma kuwa kalena xilalkii laga xayoobiyay haddaba xilka qaadista Madaale uu sameeyay gudoomiyaal degmo kuwa kalena ku magacaabayaan u eegeynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Yusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta qaatay talaabo culus isagoo xilka qaadis ku sameeyay qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka kuwa kalena magacaabay Madaale ayaa xilka qaadis ku sameeyay ilaa 3 gudoomiye kuwaas oo kala jooga degmooyinka Boondere waa Bari iyo Hodan waana loo magacaabay Maxamed Cabdullaahi Cumar oo loo magacaabay xilka gudoomiyaha cusub ee degmada Boondere kaasi oo caan ku ah magaca Maxamed Deyow kaasi oo caan ka dhanka barta bulshada gaar ahaan Facebook-ga iyadoo xilkaasi laga qaaday Marwa Zainab Yusuf Wehliye Maxamed Zaid Cali ayaa loo magacaabay xilka gudoomiyaha cusub ee degmada waa Bari iyadoo xilkaasi laga qaaday Sugaal Cali Ayaanle Maxamed ayaana ka soo jeeda beelaha Digil iyo Marifle iyadoo noqonayso markii ugu horeysay markaasi xafiiskaasi uu fadhiisto matalaadna ay ku yeeshaan dadka iyagu markaasi Digil iyo Marifle ka soo jeeda Sugaal Cali Ayaanle ayaa booskaasi laga xayoobiyay magacaabida saddexaad ayaa ah Ali Axmed Faarax oo loo magacaabay xilka gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan iyadoo xilkaasi laga qaaday Cabdifataax Xayir Ciise sidoo kale wareegtada ayaa lagu sheegay in dhameystirka xeerkan laga rabo waaxda shaqada iyo shaqalaha ee dawladda hoose iyo waaxda xiriirka degmooyinka dhameystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxa uu xil saaran waaxda shaqada iyo shaqalaha gobolka Banaadir iyo waaxda xiriirka degmooyinka ayaa lagu yiri wareegtada talaabadan ayaa qayb ka ah isbedelada waatan wada gudoomiye Yusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo mar kale xilkan uu soo magacaabay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya isagoo hore sidaan oo kale gudoomiyaal cusub ugu soo magacaabay kaxda dharkiilna iyo xamar jajaba waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal si weyn ayaa magacaabidan dhanka barta bulshada social media looga hadalaya maadaama shakhsiyaadka la magacaabay uu ku jiro Maxamed Deyow oo loo magacaabay degmadaasi Boondere kaasi oo caan ka dhanka barta bulshada social media ciidamada booliiska ayaa haddaba fashiliyay laba garax oo gaari lagu soo xiray ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta ku guuleystay inay fashiliyaan garaxyo lagu soo xiray gawaarida noocyada raaxada ah kaasi oo lahaa muwaadin Soomaaliyeed sida uu shaaca ka qaaday afayeenka booliiska Soomaaliya qoraal uu soo saaray afayeenka booliiska Soomaaliya Sadiq Doodishe ayaa waxa uu xaqiijiyay in laba miino ay ka fureen gaari saarif ah oo uu lahaa qof shacab ah balse ma shaacin magaciisa qofkaasi ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa fashiliyay laba miino oo lagu xiray gaari saarif ah kaasi oo uu lahaa qof shacab ah ayuu yiri afayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya sidoo kale wuxuu intaas ku daray in waxyeello aysan ka dhalan qaraxaas isla markaana uu nabad qabo
ninka iska lahaa gaariga qaraxa lagu xiray. ciidanka booliisku waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagarta ay la damacsanaayeen cadowgu inay ku waxyeeleeyaan muwaadinkaasi oo hadda badqaba ayuu yiri si raaciya hadalkiisa. afayeenku ma carabaabin goobta la dhigay gaariga ay qaraxa markaasi ka fureen marka laga reebo inay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. muddooyinkii u dambeeyay ciidamada dawladda ayaa kordhiyay howlgallada ka socda Muqdisho si looga hortago weerarada qaraxyada ah iyo dilalka ka dhaca gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ay markaasi noqdeen dhaqdhaqaaqyadaasi kuwa iyagu siyaabo kala duwan loo eegayay xaaladaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo ay markaasi booliiska Soomaaliya ay wajahayeen markaasi dhaqdhaqaaq ka dhan ah talisadooda iyo fariisimahooda oo ay markaasi waday hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, taasi oo amniga guud ee Muqdisho gacanta uu ku haysay dhawaanahan. xasan sheekh maxamuud waxa uu ku ngoobay qorsho waqti dheer geliyay. villa Soomaaliya ayaa wallahan waxay u cuskatay dagaalka ka dhanka ururkaasi al-shabaab. golaha amniga ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ayaa Khamiistii toddobaadkan si aqlabiyad leh ugu codeeyay in la sii wado cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya. maamulka xasan sheekh ayaa waqti badan geliyay sidii kalkan goluhu markaasi wax xayiraadan uga qaadi lahaa, hase haatee waxaa muuqanaysa inuu ku ngoobay dadaalkan qaybta ka ahaa safaradiisii u dambeeyay. arrimaha villa Soomaaliya giilka uga dhiganaysa in xayiraada laga qaado waxaa ka mid ah in dalku ku jiro dagaal iyo inay sii kordhayso qatarta ururkaasi shabaab. 10 dal oo ay hogaaminayaan Mareykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Kenya ayaa taageeray in cunaqabateynta ay sii socoto, halka wadamada Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ay ka aamuseen. qaraarka ay soo diyaarisay dawladda Ingiriisku ayaa wax ka bedel cunaqabateynta hubka markaasi lagu sameeyay si uu muujiyo horumarka ay dawladdu ka sameysay hagaajinta maamulka hubka iyo rasaasta. tan waxaa ka mid ah in Soomaaliya loo ogolaado inay la soo degto gantaalada hawada sare laga qaadi karo, hubiyo heer sare ah, hubka markaasi hagta taangiyada, qaar ka mid ah diyaaradaha iyo madaafiicda loo qaabeeyay in loo isticmaalo militariga iyo la dagaalanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. hase haatee waxaa shuruud ah in guddida la socodka golaha ammaanka markaasi laga maarmaan tahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo soo dejinta dhammaan hubkan. safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan ayaa muujiyay siday uga xun yihiin kordhinta cunaqabateynta hubka, waxaana uu ku amaanay 4 dal ee ka aamusay inaysan taageerin. Cismaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhibano u tahay kooxo argagixiso dadka ay waxyeelada ka soo gaartay ayuu tibaaxay inay si gaar ah u xanuujinayso sii jiritaanka cunaqabateynta. dawladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo xasan sheekh maxamuud ayaa qaaday weerar cusub oo ka dhan ah ururka al-shabaab, waxaana ka mid ahaa dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro shabakadaha markaasi dhagalaha ururkaasi al-shabaab u aruuriya. si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay marka la qiimeeyo guud ahaan dhacdooyinkan, iyada oo markaasi la leeyahay dhaqdhaqaaqan socda waxa uu markaasi waxyeello u geysanayaa dhaqdhaqaaqii hore u socday ee sida weyn markaasi iyagu loo jiidayay. si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaal saaxiibayaal, xilli ay markaasi si weyn usii jiitamaysay arrinta ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi taagan ama socda. haddaba waxaa markaasi iyana la sheegayaa in dawladda Soomaaliya si weyn uga carootay tallaabadaas maadaama ay riixaysay in laga qaado cunaqabateynta xilli ay wajahayso dagaal iyo dirir ka dhan ah ururkaasi al-shabaab oo ay si weyn markaasi dawladda federaalka Soomaaliya qaybo ka tirsan gobolada dalka markaasi uga wado dhaqdhaqaaq ka dhan ah ururkaasi oo socda. inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafo barnaamijkan. haddii aad ku cusub tahay leegaray qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar warbixino iyo falanqeyn iyo faaqidaad aynu halkan ku sameyno kuna faaqidno daawade saaxiib nabadino.